madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seylici ayaa uu tartamida guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga kulmiye oo uu hore ugu fadhiyey uga tanaasulay wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo wakhtiyadii u dambeeyey uu loolan adag dhex maray. Madashan ay iskugu tanaasuleen labadan mas-uulna waxaa goobjoog ka ahaa hoggaanka sare ee xisbiga kulmiye, xubno ka mida golaha wasiirada, siyaasiyiin, aqoonyahan iyo maayirka caasimada Hargeysa. Munaasabadan maantaan halkan isugu nimi oo munaasabad weyn oo aad iyo aad u ballaadhana, taariikhi ah, sharaf leh, qiimo iyo qaayo weyn u leh xisbiga kulmiye iyo guud ahaan qaranka, waxaa halkan maanta la isugu yimi sidaa ka warqabtaan. Waxaa soo dhow hadda maalin iyo laba ka harsan tahay shirweynihii afraad ee xisbiga kulmiye, shirweynihii lixaad ee xisbiga kulmiye. Waxa weeye xisbiga maanta dalka ugu daaweyn, xisbigaas waa xisbi weyn oo ballaadhan. Markastoo xisbi siyaasi ah hawlihiisa iyo shirweynihiisa uu yimaado, waxaa yimaada olole, damac iyo hawlo dee xisaabta siyaasigii ay leeyihiin oo kulmiyeba uu ka mid yahay. Hase ahaatee, xisbiga kulmiye waa xisbi weyn oo aad u ballaadhan. Waxaa mar walba xisbiga kulmiye hawlihiisa lagu maamulaa tala wadaag, waxaa lagu maamulaa maxaan ku dhahdaayay isqancin, sidaa la ajligeed muddadan dambe madaxweyne ku-xigeenka waxaa isaguna yidhi waan tartamayaa, oo guddoomiye ku-xigeenka afraad yidhi waan u tartamayaa wasiirka ganacsiga Maxamuud Sacad Saajin. Arrintaasi hawsheedii xisbigu muddadaaba wuu ku jiray, dagaankiisu wuu ku jiray, taageerayaashiisu way ku jireen, xisbiga madaxweynuhu wuu ku jiray, hoggaanka xisbiga wuu ku jiray. Hawshaasi si fiican baa loo soo ambaqaaday, si fiican baa loo soo daadihiyey. Golaha wasiirada xubno ka midaba iyaguna aad iyo aad uga shaqeeyey, iyo guud ahaan golahuba. Arrinkaasi wuxuu ku soo ururay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland, isla mara ahaantaana ka mid ah xubnaha hoggaanka xisbiga oo guddoomiye ku-xigeenka afraad ah, oo ninkii la yidhi waan kula tartamayaa ah, go'aan buu qaatay, xisbigiisana wuu ka aqbalay, raggiisana wuu ka tala qaatay. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu go'aan qaatay in uu isagu tartankaa ka tanaasulo. Waa go'aan dadnimo leh, xisbinimo leh, geesinimo leh, shaqsinimo leh, muujinaya haladeygiisa iyo go'aankiisa iyo tudaalihiisa xisbiga iyo kiisa qaranka intaba. Madaxweyne ku-xigeenku xisbigan golihii deegaanka ugu horreeyay ee laga doortay buu ka mid ahaa, hoggaankii xisbiga muddada dheer ee 12 sannadood soo hoggaaminayeyna ka mid buu ahaa. Wuxuu maanta dhaqaalaysanayaa waa gurigiisii iyo xisbigiisii iyo qarankiisii uu labada xilli doorasho, saddexda xilli doorasho uu ka soo noqday madaxweyne ku-xigeenka. Aad iyo aad ayaa xisbigu uu ugu boogaadinayaa anigoo ku hadlaya magaca ku-xisbiga. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, waxaan aad iyo aad ugu boogaadinaynaa, waxaan aad iyo aad sharafteeda u huwinaynaa inuu kaalintaas mudnaanteeda iyo sharafteeda uu qaatay madaxweyne ku-xigeenku. sida la ajligeed baan shirkan jaraa'id maanta u qaybinaynaa. Isagaa shirkan jaraa'id markaa maanta ahmiyaddiisa iyo mudnaantiisa leh. Madaxweyne ku-xigeen, waanu kugu mahadnaqaynaa. Madaxdii xisbiga iyo madaxdii qaranka labadaba waad ahayd nin maalinta madaxtinimadiisana garanaya, qarankiisa iyo xisbigiisana badbaadinaya unbaa go'aan qaata. Hadda waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdillaahi Seylici. Mudanayaal, dhammaan saxaafadda xorta ee Soomaaliland, dhammaan madaxda qaranka ee halkan iga dambaysa oo ay ka mid yihiin xubno golaha wasiirada,
وكمد هي قدومي كحينك كواد قراه وكلها سومالان وكمد هي هوجانكي حسب قا كل مية يدماسي أسين تيا قويان تكلها كان جوكته مركو راح يكون سلام يا سلام إسلام كا يدمان راح شعب كريس سومال ما هو سلام يا سلام إسلام كا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدي واحد مانتا هل كان يدوم كوي يرني يدوم أنا وحكي رهضو أردت الشروينا حسب قا كل مية أفراد معلومه نوصى صلى إن شاء الله إلهي كرجينا نقبسوهم سدال الشيء أنا وحناها قدومي كحين كأفراد لقصوا بلعبوا لبوا كنيو سدي دي لمانتا وعم كوير هرين يا عن إذا إلهي ونهرت مركو إلهي بانو مهندنا قينا إلهي نبت قليو يعافان دوسو قارسيي يدل دقانو المعمولنا مانتا marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa cid kasto aniga muddada tartanku u soo dhaxgalay xisbiga yahay taagneyd taliye tusaalane maartay aan ka wateeshaneeyay iyo saaxiibada golaha wasiirada oo koow ka yahay maxamed xaji aadan ee wasiirka macdanta ee jaamac egal wasiirka maaliyadda saad wasiirka gaadiidka abdullahi bukor iyo siyaasiga weyn ee abd al-aziz maxamed somali ragayuu ugu socodka badnaa ama talada aan ila rogrogay iyo kamid horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyo abdulwali oo ah wasiirka isgaarsiinta halyaado en isla markaana isla wasiirka caafimaadka oo wasiirka isku ka soo wajeedno konstituency ka soo wajeedno oo runtii isaguna muddadaaba garab haya taagnaa en hadaan ku yar noqdan yar taariikhda xisbiga kulmiyo iyo islaam aan ku soo bilaabay anigu waxaan ahaa nin sida Soomaaliya ka dhigsan tahay oo jecelahay inta maanta daadiina yar ay hor joogta iyo inta kale daad yar ay maqlaysaa inay taariikhda wax ku ogaadaan nin iska ganacsada ah Soomaaliland dib u dhiskeedii dibartay dibeeshinteeda ka soo qayb galay intii Soomaaliland jirteyna dib iyo deefteed u soo joogan habeena dhanka maqnaanin oo dadka maanta ka sheekeya Soomaali iyo Muqdisho ana kamid haynaa maanta iskuul ka baxay la maanta Soomaaliland baan dibteed iyo deefteed dhex joogay markii qarankii Soomaaliland hana qaaday ee bilaabantay dimuqraadiyaduna waxa noqday ragii la jaan qaaday dimuqraadiyadii Soomaaliland ee bilaabantay 2002 waxaan kamid noqday gobolka Awdal markii lagu dhawaaqay ururka ururkii 6 iyo urur ee la asxiyay ee ugu daayara ururkii kulmiye ragii gobolka Awdal ka kala bilaabay ama la aasaasay hal galdeena la soo galay sidii ururkaas kulmi uu noqon lahaa xisbi qaran ilaahay wuxuu noo guuleeyay aniga taageerayaasha idiba inuu xisbigii ama ururkii kulmiye inuu noqdo xisbi qaran lambar 2 ka galay gobolka Awdal oo xisbigii xaakimkii udub oo kaliya ka sareeyay ururadii kala dhana uu aqbaatay oo wanka u galay aniga waxaan noqday midhihii ka dhashay oo golihii deegaanka horeeyay ee Soomaaliland marka loogu urradu tirtamayeen miri ka dhashay baan anigu noqday maanta laga bilaabo xisbinimada iyo dimuqraadiyadu aniga waxay runtii waxay noqotay wax kamida dhiiggeyga u raacay waxyaabaha aan loobi karin maskaxda raad aad ugu wax kamida maalmaha maalintii aan doorashadu ay qabsoontay 15kii December 2002 waxa dhacday haaskayga oo foola oo dirqi ku soo codaysay iyadoo garbaha la hayo maqribkii ee albaabkayga horta daaqayga aniguna anu socdaana gooyay macamustu u duubtay inaan xisbigayga u tiriyo ururkayga u tiriyo tirada oo ku socda xarid dawladda hoose ee lagu tirinayo or saweeg waayay dhaqtar geey aanay oo dib u raacin alba ka soo baxay dadana gudii la galiyay inaki maanta dhashay maanta 18 jir
dadkii maanta jooga waxay raadeen dumar iyo war dadkii oo dhalay warwaadiga xisbigaagii soo baxay kulmiyo u bixi bay raadeen markaas aku wuxuu madax saaxiibka gudoomiyaha inay kis kulmiyeeyaan inay ka waa liibaan baan dareenkay halkaan ka soo bilaabay 2003 tartankii wuxuu keenay in xisbigii mar labaad si loo helo musharaxi iyo musharaxi ku xigeenkii in la doorto waxa dhacday saad la socoteen in ururkii ay sidoo dhacay uu kala jabo 2 kooxood oo qaybaha raacdo xisbigii xaakimkii udub qaybaha raacdo xisbigii kulmiye oo raggii mujaahidiinta dalka soo halgamo bandaayano xamed kaahin iyo muuse oo nala joogay iyo dhagaweyn iyo cabdiraxmaan cali intii halka isugu yimaadeen markay qoray intaa la isku timid anagu kristuu wasagayga meesha xisbiga qa xisb qara ururka xisb qara ka dhigay waa la neeyloobay anaga dabeedna waxa noqotay in qoodha isku timid ee ragga dalka soo halgamay iyo madaxweynihii gudoomiyihii waqtigaas oo gudoomiyihii ugu muddo dheer ahaa hoggaaminta SNM kooga isku yimaadeen waxa la noqotay anaga indhahuna inay naqaban waayeen dabeedna xisbiga go'aan ururka ku xisbiga go'aan ku qaatay inuu musharaxina noqdo madaxweynuna axmed maxamed maxamuud siiraayo noqdo musharaxi ku xigeen kuna noqday mujaahid cabdiraxmaan oo cali faarax go'aanka taraashuka maantaan qaatay maalintaana waan qaatay anugu waxaan u qaatay xisbiga anugu saa ugu soo halgamay inaan ka dhaqaaqo way sii weedo waxay dhahaan waa mar adduu ururkii aan soo adduu xisbi qara noqday waa hanti qaran anugu kama tegayo constituency-gii anugu aan ka soo jeeday sida u dhannaayeen waxay tegeen xisbigii udub bay tegeen anugus waxaan ku soo aan dimuqraadiyadda aanoo jecel iyo xisbinimada xisbigii aan ku joogay walaalkaygii musharax loo qaatay ururkiisii dhacay haddana aniga iyo gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga beriga gudoomiyeenkii labaad ee xisbiga allah naxariistee siraaj cali yuusuf maanta labadii gudoomiye ku-xigeen waa dhinteen gudoomiye ku-xigeen koowaadna wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray fagare gudoomiye ku-xigeenkana waxayd gabadh constituency-ga aan ka soo wada jeedno siraaj cali yuusuf wax xisbigii kaga hadhnay kokii constituency-gaygii oo ku jiray dadkii xisbiga soo saaray uu ka mid ahaa isna allah naxariistee siyaasigii weynaa cabdixasan buuni uu ka mid ahaa oon isku xisbi markaa isku ururahayn maalintii markii halkaa mujaahidka ku guuleystay inuu soo musharaxi noqdo annagu waxaan noqonay inaan aniga gudoomiye ku-xigeenkayga labaad ee siraad brofeser caafi oo garanaysaan wasiir hore ahaan jiray tiro yar oo kooban oo aan toban gaadhin ayaan ku hadhnay oo dhe anagu xisbigu waa xisbi waa xisbi waa hanti qaran xisbi aan joogayna anagu nasiib darra waxa dhacday in xisbigii de guuleysan waayo oo xisbigii laga badiyo halkii baan ka sii wadnay halganka 2005 baa timiday golihii doorashadii golaha deegaanka ayaa soo timiday halgan adag iyo dagaal adag baan ka galnay waxaan ka soo saarnay constituency taageerayaashii kulmi waxay ka soo saareen 2 xildhibaan oo taqaanaan maadi xuseen cadar iyo maadi gees iyo cabdiraxmaan abubakar goob iyo gabadhii qaaliga ahayd keliya cod kaasoo baxay somaliland ikraan xajidaad warsame saddex xildhibaan oo dab ka kulbaan ka soo saarnay awdo halkii kumaanaa joogsan halgankii halkii baan ka waday wuxuu soo gaadhay in shirweynihii labaad ee xisbigu 2008 lagu qabta ambassador hotel waxa ilaahay mahadi oo nasiib u yeeshay inaan u hoggaankii ay haysay siraad cali yuusuf ay kaga jirtay xisbiga inaan anigu soo galo gudoomiye ku-xigeenka afraad ee maanta la hadlayo bishii maarij 2008 halkaasaan siyaasadii anoo ka soo bilaabay ingula degaan ilaa aan ka soo fulo xilka qaranka aan ka soo fulo waxaa ku xigtay isla 2008 bishii august in haddana ilaahay qadaray in laga doorto musharaxii madaxweyne ku-xigeenka xisbiga kulmiye waxaa ku xigtay in haddana markaa 2010 doorashadii jiitantay oon anu markaa la sharaxanahay madaxweyne oon runtii aad iyo aad mahadda wey koowaad aan siinayo madaxweynihii hore axmed maxamed maxamuud siiraayo oo aniga siyaasadda islaankii soo korsiiyey reer meedkiisana ay qaatay 2008 bishii august oon aad iyo ilaahay caafimaadka u daayaan lahayn u mahadnaqayo mujaahidkaa weynaa inaanu loo guuleystay musharaxii la noqday
هذا الله نقدنا الله بكرة تمام كينا مدحويني مدحوين كل مية كواذة كقولي ستدورش نقدنا باكسه وادو هاد الواحد نقدي مدح قربا نقدي شن سنة كدب الله بكرة شن تمام كينا واحد نقدنا مدحويني وحلكي وبرنا يوم ورجي صاحبي كان بده مجاهدين تلاسوا هالجنتي إنهم واحد نيجي ودسوا موسى بيح عبدو دسم مدحويني ما تجوا يسأل الله بعلم هذا قيامه يسأل أنا ورهين ميت كسي قاتي الحين ما تجوا من مسبح الدنيا أنا قاتي هنا مشرح مرة بعد أنا النقل تينا مرة بعد ما أنا بخون تضيعته ما كي إلى هنا يقولي أنا دور شذي مرة بعد حكم كي مرة حسب كل مية هو يقوليش حسب هو حاسة الظروف أنا صامري وحنا الكلام ما أنت عن أسود جوكس ذي إنن أتناسلو قرنك سومالان ما دام حسب جو حسب حاكم جو حسب معارض بنان جوهين حسب حاكم جو خلاف كلام قرنك اللي بتكوي هاي إنن أتناسلو قرنك سومالان مانتا حسب كل مية يقبل كيجا أوضل أو هذا فير دورشة أدو كلك هاي سين لو كنت ضيعت طبعا كي إنن مر لبعض سيجلين قايب سنان دبا طول كي سيجلين صدق لا أعرف ما كان دول بكر رجى وعن قاتل التناسل كنا نو التناسل ولكن وزير الجناسية ساجن إن أنا بوسق التناسل ما دام أنا هذي ما أنت وحلي نوي بسمعت نوي بورابعنا مردان هذي سمرهنا أنا بدحوكين كقرن كا وحنا هين تدلو بدحويني سمرهم بره يا ما أوضل بره ما كان واحد قطينا نلا إن كي جاتوا إلى ترتمى يسوع سو جوكس إن أنا أقول أنا أكتر أسلم دايو وأنا لا هاي ونرت مرق وراهم هم هذا قيانا رنتي كنستو مسيء كسو جدا رنتي ومرق هوس أقلني رجوني حس بكان أقلني حلك سجوني أنا وسمي كده ما أنا قوانك قاضنين أنا تنا سلو وأنا آدي أترنتي كنستو مسيء آدي أترقوم هذا قيو وأنا قضي ويقول له دمك أركان حسبي كل مية ما أنت إن سدي المقشين تاريخه مقشين إن حاكم كي لبعض الدمار هاي سكو قبسة المها أنا دلعي أنا دلعي إمكوا حاكم كل سعر كرو أيدي وكل جوية لبنا تير ده شاي تري ما هي كل جويني وداية تري تلقينا قبل ما سير قاتلنا أنت حسبي كل جويلها قبل ده وداية تري يا نقدين لكل جوين ما هي هذه آه أتبني يروم هندق يرنتي وأكلون سود وين يا والله هاي يو يكونستو بس وكسو جدا والله كي سير محمود ساجن أنا يجانا حسب قادي يمادين وحسب يبه وين تي كل بيك صوب بيرن يجانا وسود وين يا والله كسود وين قام فوران تاجريش تاجري أنت كسو جدا هو صار والله هاي حسب وحسب جاي نيونه وقان كاسا قادنا وين نقول تاجرتان ولا لين سود ويسان إذن كنا حسب هذا البعيدين ولا ليه نسكرنا سود ويسان يعني لما أنتوا جودة يد من الجوان تغير شيء دي يعني قبائل يعني واحد لاي صحيح كي ساجنا إنه كأو رشقين في عن يعني وقصة أما وبلابا يسقو حق يسكت ما دو ما دام يسقو ما أنت أنا تناسلي إنه ده كيسدي يسكوس دوين لها وما دي لو ولا ليلها سنتك شغله جوين، استجابوا طالع، وأنا كبر شقينا إن شاء الله، أنا جاي استجاب يي حين تكلم حس بيقول أنا كبر شقينا صاير كبر شقينه، هذه أبدا ما سكتي. حبله وسير هذا، بدون كحس بيقى، أرتيد كلام شرف طالع، ما تحويلك حيك، هذه أبدا دي سلامي، وركي قوم بضو. وحويان مدحوين كفحيانك ونكونستيس ونسكسوه ديجيهنو وحويان آد إي آد رقيس كو دوبار هين لكن سي حرقوفت موقتة سياسة دو ويسكسونة الحياة انتا واحد لافصلة مجرين والله ماذا يدوم بهن مركا التكواد وحويان مدحوين كفحيانك وقرتي إنو إيقا تناسلو أرنتي أنسو أن يسكو قبلني
هذه آد بان موتو وقوم هذا قيا وانين موت هاي حس بيجا رجلي دسا كمدا هذا البدن لك صوت قلي يسقو أطول يا مركا حس بيجي أو موت هاي أساسياشي سكمدها حس بيجي أو نوري طبقة سنو هذا الكسوق قلي ما ت إن موت هاي يجت ترسلو وحويل وح وح وحوي قبل ذي هاي ما حد يو شرف تاسوا هلكا واتوكو صعوتا من حويلك حقيقة والكوليسترول سكسو جنة تونا كسو جنة داد آد يا آد سكو في عنا عن هاي يساق إيو يرهير كبا أنا لقى حجوك سونا وحاكرا رمى هلا قيا انتي كاشا قيسي اسكو سورد ويت ايه هاو شاو كسي حان ويدي أما وسير هان نغلان وقونا على عدا سمالي يا نقطة موت هاي لقن إيه موت هير آديات بني غنوه ما ضقية وحكلون موت هاي هل كان كشاقية والله ماذا يدا أمة موت هاي دمع سياسة قلة قبل كيان كسوجين دي مجتمع كلون وحكل هاي نبت قدرنا والله إلى شنو ولا نبدي إن نحجنو وحني وحويين هدي إنك موت هاي أنا هرب موت هاي ترتنو عاسيا ولا إن دحمر يجري دبي الله دحاد بود أحمر جري دبي دمر كي وكيل شيء جري سيرة دقن كيو كله أنقاضن له هذه أدنى حلقو ما هندق يا بعد دحه يقول والله إذا كي أنا قديم بحنيني هوش أفضل من كشين تاسينه وحويان وحيابه فرق قلعي أو فرق بدل مرر بدل وضبط السياسة ده يسوق قبتين كارنتي أنك قلعي كارنتي أنك قلعي يا ده حكيسوق بدين يمكن هاتنا ماذا حوينك حقيقكم وحويا وولقيقي وماذا حوين هايقي والله شقينا يا مستبيد بوي هاي واحد نباتي مجرته شعبك أوضى الله حلاه وانك هيسكرب جوقنا وانك هكعما هاي سيسالنا يينا حرقف تاسي إذن لفو قاري وانك هول قلو سيري داد كينا يحس بقبا أن وقته هول إنه قام هاي سنة نقول هول قلة هذه أذواق المهندسين